السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sidee iskaashabka loogu diyaariyaa gudaha introga ama office ha noqdo ama howl shir ha noqdo ama qol caadi ha noqdo jiif ama fadhiya sidee loogu diyaariyaa decorationkiisa waa kan hadda meesha lagu diyaarsan molding kaliya ku sameeyey steps slab kan jarjaray laakiin wax la yar kuma jiraan equipment-kiina ma yaalo sida plastic iyo miisaskii armaajadii computerkii fadhigii midna ma yaalo kan halkan uu yaala isagoo ii dhammaystiran waa projectkaygu kaas miiskii fadhigii taqadaha ku xiran leerarkii baa ku jiro hadhow markaan render wada bixi doona saas ayaa loogu diyaariyaa isagoo wax kasta aad u dhammaystiraysid si qurux badan weliba markiisii horena hadaynu mar kale ku noqono saas ayuu faaruq u ahaa leerku ma jiro waxa ma lahan in aad baan idin sarnayaa mahadsantihiin waa kan projectigii oo dhammaystiran waa ka leerashay markii hore shape-ka kaliya u muuqanayay aan baxaynin marka la render gareeyo ayuu si fiican loo render gareeyay si time u qaadanaya laakiin wax kasta realistic bay noqonayaan textureska mid kastaba sidii aad ugu talagashay kusoo baxaya ama colorka siisay kusoo baxaya projectigan waxaan ku diyaariyey SketchUp hadday tahay wax designkiisa hadday tahay modeling-ka hadday tahay light-ka hadday tahay rendering-ka intaba waxaan ku diyaariyey SketchUp aad u jeedaan farqiga u dhexeeya markuu projectigu render gareysnayn iyo markii la render gareeyay farq weyn ayaa u dhexeeya aad baan idin salaamayaa waad mahadsantihiin daawasho wacan